soo dhawaada daawadayaal qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada xaq u dirirka SSC qaatumo oo buuhood le ku soo bandhigay maxaabiistii beesha Habar Jiclo ee lagu qabtay dagaalkii cuslaa ee shalayto ka dhacay deegaanka Qorilugud gaar ahaan balliga maskax buqle maxaabiista oo muuqaalkan ku faahfaahiyay cidda ka dambeysa dagaalka ay ku soo qaadeen beelweynta dhulbahante haweenka gobolka Nuugaal oo halgamaa fahiimo quuje dhul iyo farasba ka siiyey magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland kuna maamuusay kaalintii ay ka qaadatay xoreynta gobolka Sool. Garoowe waan dajinay boos 2020 aan gudoonsiinay. Thank you. Thank you. Garoowe waan dajinay caasimad awladul caasimad ay ka mid tahay. أولا كم يدهايت مركا مرلا بعد ما شاء الله سيداس فيه من نوغو سو دوو ولا شايو قال السادة حاو تاكا ده هرتيغا قد بدا ايا قار كلا وفافاسن ايا داون دون تان داو ده هديات كو عصوب تهي چانل كان سبسكرايب سار موقال كان لايك سار سي صاحب بدنو اوغارو وانا مهسن تهين اينا كو بلون داو ده يال عيدا مدا حقو درير كيس سي قاتمو ايا سو بندگي محابيستي لغو قب قب تي دقال كي عصلا اي كد عاي ديگان كا مسكح بوغل هل كاسي اوي كو دقالمين مليشيو كسو جيدو بيشا حبر جعلو iyo waliba sidoo kale beesha dhulbahante maleeshiyadan habar jiclo ee weerarka soo qaaday ayaa durbadiiba dagaalkaasi lagu qabtay waxana ay ka mid ahaayeen sida wareysiga ay bixiyeen dadkii ka dagaalamayay deegaanka maskax buqle mid ka mid ah maxaabiista ayaa sheegay inuu ka tirsan yahay ciidanka maamulka Soomaaliland isagoo weerar ahna gacanta lagu soo dhigay waxaa sidoo kale mid ka mid ah uu sheegay maxaabiistan in isaguna uu ka qayb qaatay dagaalka oo quri isaga oo wato rasaas na riday gacanta lagu soo dhigay maxbuuskan ayaa markii hore sheegay in uu geeliisa la jiray balse markii uu ka war helay dagaalka quriga dhankiisa uu ka soo qaatay uuna bilaabay in uu u hiiliyo beesha Habar Jiclo oo dhalinyaro ka tirsan beeshaasi ay la dagaalamayeen beesha dhulbahante dagaalkan ka dhacay Qorilugud ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen dad 20 gaarayo halka sidoo kale tareyntaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen maxaabiista ayaa waxa ay sheegeen in si wacan loo dhaqmay markii lagu soo qabtay dagaalka ka dhacay deegaankaasi Qorilugud ka tirsan sidoo kale waxa ay uga mahadnaqeen soo dhaweyntii beesha dhulbahante ay u sameysay iyagoo oo kaalin weyn ku lahaa dagaalkii ka dhacay deegaanka Qorilugud ee lagu soo qabtay dagaalka ka dhacay deegaanka maskax buqle ay ku dagaalameen dadkan reer miyiga ee ka kala tirsan beesha dhulbahante iyo beesha Habar Jiclo ayaa la sheegay in abaabulkeeda ay ka dambeyso xukuumadda maamulka Soomaaliland si loo kala furfuro ciidamada SSC qaatumo ee jooga Gumeys fursadna ay ugu noqoto ciidanka maamulka Soomaaliland in ay weerar ku soo qaadaan ciidamada xaq u dirirka si ay dib ula wareegaan mar kale taliskii goojacade عين مدير كذا بس. نعم. هو قال سالك سقف سال. مر حمرك محاضر كذا سنين. أنا عين بالي سال ده مر هيدا ما وانصدع كرنا يوم كل كرمه. هاي. ترى سال سالك سقف. مر كذا كذا سنين. ليش لو سير بكتب قلم هي أنا عين باس هي مر كذا عين كذا سنادو. أنا عين كذا سبعة كذا سنة. ما أنت لو تسوري. إيه تسمع لو تسوري. آه. مر كذا عين قبيل بوهم سعيد سمع لهم بقى. عين سمع لهم بقى. مرحبا بوتيلا تسمعي؟ كويت بوتيلا كويت اه كم مها؟ فرحان ودا ديرا فرحان؟ ودا ديرا وانا سليك بسر واحد كين؟ يا سليك بسر واحد كين؟ سليك بسر ورلود ورلود اه مرحبا كي لابد بيلو دقار لمن إليك مكا أمر إياي سينا أمر داك الشان لابد هذا دقار لمن يمكا بلد كين؟ تي عيدان كي واسفار داك الله يود دانا مركو أرنا ماشان تشوغل موقت دانا marka doonka kaskal garwanaan aan dagaal ku bilaabmaan isla kala raas ala qafaniga adiga loo qortay ha ee markii waraadi xagaa la keenay waxa ay
عيسى موسى مكان يبقى عيسى موسى هي ثلاثة جارب في الصونة إن حلو بنيو مسح كله مكان بس لا هي بخال دراي كاسنا صوب مسافر صوب كله ها يا ها هاي مكان ليش يا تويو حرد يتكلم يو إن بالله حوس بالله هذا إذا بقى كميت شو جنات هو ألقى ميت هو تقلمي. يا. تكي ميش شو جاك ميت هو تقلمي. تيجي كتلين هذا. ماي. أنا وثامن شو جنبي. هذا حجم كتلو. هذا خلاص حق كشيء ساي. تاع أيضا كشيء. إنت هذا حرام كتلو حلو كسفية. حرام حرام. الله حرام. ها. ما كوا حلو يا. الله حرام حلو. حلو أيضا كعادي جاي أيضا ك. يبرد دور سر. عيدنا هو عيدن كي هي. عيدن كوارع. عيدنا برد دور سر. مالك يكو أرمس كل شيء بلا هي. آه. يعني إيش بعرف تسم. آه. أوكي. هو ما حسن. يعني أليهم. آه. نو حالات شو قا محبوس كله أو ما قاعد أقول الكبرى. إبراهيم. روح لي يا إبراهيم سليمان. قديد. قيدي. إبراهيم سليمان قيدي. آه. هي. قيدي ديري. هي. ديري أنا لي. هي. أنا أقول لك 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 أنا لكن شو دورك في شيء وده قال مش دقري بدو تدي دقري وين ستها وده قال مش ها دقري وين ست دقري مش والله صقلا وده قال مش ها أنت ها وأنت قالي مركا حبلين في أديك هذا كهر والو بقبط إيش تنا نوش شيء والو سيدا يي ما دام في سبع جدي أتاي والو كرنا يا يو هذا كهر والو سيدا يي هذا محق شو علي ما نيكا سبراك أبوه ما نيكا ما نيكا ما نيكا maan hor waxa ina dheerkay buu haa dad geel bituu iyo geel isu meesh soo galay qaalin buu waay tan qaalinta subaadi dooni tan halkan bil ciibka maskax buu lay u dhaxays ayaa laga qabta halkaas laga qabta dadku waxay leeyihiin waa waalayni waa la matii oo de qorigibaad waa tahay booshka ayba la haya oo waadiga hadda ladana caafimaadka qaba marka haddaad heerkii dadkii hadda maxaa u sheegaysaa tan maxaa u sheegayaan nin la qabtay baan haa maxaa biisanay dhanka kale haweenka gobolka Nugaal ayaa maanta magaalada Garoowe maamuus ugu sameeyay halgama fahimo quuje oo ka mid ah haweenka SSC qaatumo sidoo kalena kaalin weyn ku lahay guushii halganka SSC ee looga saaray taliskii goojacade ciidankii maamulka Soomaaliland haweenkan gobolka Nugaal ayaa sheegay in fahimo ay ku xasuustaan dadaalkii iyo juhdigii ay ku bixisay halgankaasi waxana sidoo kale maanta ay dhul ka siiyeen magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland sidoo kalena ah magaalada madaxda gobolka Nugaal fahima ayaa dhankeeda waxa ay uga mahadnaqday haweenkan gobolka Nugaal maamuska ay u sameeyeen iyo dhulka maanta ay ka siiyeen magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland tani ayaa ku soo beegmaysa maalmo kadib markii gabadhan ay cabasho ka muujisay dhalinyaro iyo dad kale oo daa ka soo jeedo beesha Umar Maxamuud oo ay sheegtay inay u gafeen kuna had gudbeen kadib markii ay mucaaraday madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani gora waan dajinay boos 22 aan gudoonsiinay thank you gora waan dajinay caasimad awladul caasimad ay ka mid tahay awalla waa ka mid ahayd marka mar labaad ma sha Allah sidaas fiima noogu soo dhawow walaashayo qalasada xawta kada hartiga halgankii waa qofti kaliya oo gabdhaha harti macnaha aadka weyn wada shaqeynayna laakiin de shaqada ay qabato inagu ma qabin xabad weyn reesay rasaasta way qaybinaysay wax walba ay qabanaysay fiidiyowada mar badan baynu ka aragnay aad baan ugu mahadcelinayna way ku mahadsantahay gabdhaha harti shaqo badan oo ay ilaahay maxaa ay shaqo ay qaban lahaayeen oo iyadu ay xoog u qabatay way wada qabteen laakiin shaqada ay qabatay waan ugu mahadcelinayna waxaan dhigi karnaa waa xawataako xawataakadaas inoo maanta ku calaamay saarnay ugu mahadcelinay halkankii xoog badnaa ka gashay wax marka waxaan leenahay
halkaasiyo waxaan ka inta kale kale si dhawaatid aad baan u mahadsan tahay ee waxaan dhahaynaa laascaano waa garowe garowana waa laascaano garowe laascaano waxa ma kala ahan garow waa caasimadii Puntland laascaano waa caasimadii SSC sida darteed waa mataano hore u ahaayeen haddana u yihiin waxaan kala dhigi karnaa in maanta alxamdulillaah rabbil caalamiin Puntland aasaaska Puntland qoliyaha ee ugu xoog badnaa oo maanta caasimada inay garow noqoto xoogeeda ugu badnaa inay ahaayeen dhulbahante taas waan ugu mahadcelinaynaa waan tolkayo waan waxa weey wax waajib ah reer Nugaaleed baan isla nahay anaga yar reer Laascaanood sool iyo Nugaal baa haddana loo kala bixiyay Nugaal Laascaan waa Nugaal marka mataanaha Laascaano iyo Garowe waa mataanaha SSC iyo Puntland labada madaxtooyo maasha Allah maanta farxad dartii hadalku iniga kala lumanaagtaydi aftahnimada lagu tumi jiray waan ka baqayaa waaye intan gabdha leego harti ama daarooda maamuuskan oo kale uli ma siinin ragun baan ugu golayaasha ama haygu maamuusana ama wax isla googoosanay sarki jirnay aad baan ugu mahadcelinayaa markoobaad iyo marka labaad hablaha reer Nugaaleed waxaan leeyahay sidaa ay maanta ugu soo horreeyeen gabdhihii daarooda inay maamuuskayga ay mariyaan bay halgan kara Nugaal number 1 ahayd mashaallah haduntii halgan ka sool ay ahayd Nugaal Nugsool sida sportiga ugu ciyaarayeen ba ka sara sool waa Nugaal Nugaal waa sool mashaallah waxaynu nahay maqaanaha wadaag baan nahay mataanaynu nahay isku ood baynu nahay isku deegaan baynu nahay hal ceel baynu ka wada cabnaa oo diab ka dhow maashaallah inaga wada qoys hartigu qoys yahay hadana oo diab ka dhow ma garanayo hadal badan ima fur dhamaanta waxaan leeyahay thank you baad dahabaad ugu qornaan doontaan dadku waad iga soconaan doontaan insha Allah buugan qori doona hablaha reer Nugaaleed gaar baan ku xisi doonaa aad baad u mahadsantahay.